السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. soo dhawaada saaxiibayaal, maanta waxaan sharaxaynaa qisada filimka dhunkashada derbiga. daawo taxadarkana badi. haddii aadan weli nagu soo biirin ka mid noqo saaxiibada aan ku midowna janalka. magacaygu waa Ayuub Cabdiqaadir. Kisis Tuud Dawaal. filimkan oo soo baxay sanadii 2011. filimku waxa uu ku bilaabanayaa Keesha oo hurda. markii uu ka soo kacay hurdada waxay iska hor imanayaan adeerkii. Keesha waxa uu degan yahay guri asaga iyo saaxiibkii. waxay go'aansadeen inay bixiyaan kirada guriga. mararka qaar adeerkii waxa uu ku canaanan jiray inuusan si fiican u shaqayn, noloshiisana aad bay u xumaatay. maalin maalmaha ka mid ah waxa uu aaday xaflad, waxaana uu kula kulmay gabadh wariye ah oo lagu magacaabo Alaysa. Keesha ayaa gabadha quruxdeeda la yaabay. adeerkii waxa uu isku dayay inuu guriga ka saaro. si gaadgaad ah ayuu u eegay Alaysa. waxay wada fadhiisteen Keesha adeerkii, balse Keesha waxa uu kala socdaa indhaha. maalin ayuu ciyaarayeen Keesha iyo adeerkii. Keesha waxa uu masraxa ku arkay Alaysa iyo saaxiibkeed oo wada faraxsan, balse Keesha aad ayuu uga murugooday, waxaana uu ku mashquulay inuu aad u fiiriyo. Keesha adeerkii oo ku xasumay inay masraxa soo istaagto, balse Alaysa waxay ku codsatay in saaxiibkeed sameeyo ciyaartan. waxaana ciyaarta wada sameeyay Keesha, balse Keesha oo ku dhacay dhulka. ciyaartiina waxay ku dhamaatay halkaa. Alaysa iyo saaxiibkeed oo wada jooga waxa ay u dhaqaaqeen dhanka makhaayadda, waxaana u yimi Keesha. waxa uu isku dayay inuu la hadlo Alaysa, laakiin wax hadal ah lamaysan furin. waxaana ay isku dayday inay ka kacdo makhaayadda iyada iyo saaxiibkeed. Keesha waxa uu sameeyay inuu ka daba cararo. waxa uu ka haystay gaadhi. waxa uu silma filaan ah u qortay taarikada gaadhiga. Alaysa iyo saaxiibkeed waxay galeen gaadhiga, balse nasiib daro albaabkii ayay ka xidheen. waxa uu sameeyay inuu fadhiisto albaabka guriga. waxa uu cabay sigaar. Keesha waxa uu yimi nin homeless ah, ayagoo wada jooga oo wada sheekaysanaya. ninkii homelesska ahaa waxa uu siiyey lacag $20. ninkii homelesska ahaana waa uu ka tegay meesha, balse Keesha waxa uu si cajiib ah u galay albaabka. habeenkii waxa uu seexday halkaa. waagii ayaa u baryay Keesha. waxaa soo kacay adeerkii. waxa uu isku dayay inuu kiciyo. waxa silma filaan ah uu u arkay adeerkii lacagtaala meeshii uu hurday Keesha, balse waxay noqotay qaadan waa. waxa uu fiiriyey albaabka. intaas kadib waxa uu bilaabay inuu akhriyo buug asagoo ku dul fadhiya daaqadda qolka uu degan yahay, balse waxaa loo sheegay in la jabsaday bangi aan la garanayn ciddii jabsatay. Keesha ayaa isku dayay inuu soo xasuusto wixii uu xalay sameeyey. waxa uu soo xasuustay inuu albaabka ka soo dhex baxay, kadibna uu qolka ku soo dhex dhacay. waxa uu arkay ilmo aad u yar oo bukaan ah oo qolka jooga. Keesha waxa uu isku dayay inuu ilmaha yar weydiiyo su'aalo. waxa uu u tilmaamay saqafka qolka. waxa uu gacanta kala dhex baxay saqafka qolka. waxa uu awoodiisa dhan isugu geeyay inuu aado dabaqa sare. markii uu aaday dabaqa sare waxa uu arkay 3 qof oo wada fadhiya. mid ka mid ah isla markiiba wuu suuxay. Keesha waxa uu rabaa inuu arko Alaysa. waxa uu helay qolka ay joogto iyada iyo saaxiibkeed. waxa uu arkay sawirro ku dhagan gidaarka oo sameynaya dhaqdhaqaaq. midaasna waxay la noqotay lama filaan. Keesha waxa uu rabaa inuu noqdo hantiile haysta lacag badan si uu u helo Alaysa. markan Keesha waxa isbedeshay noloshiisii. waxa uu noqday hantiile. maalin maalmaha ka mid ah asagoo gaari saaran waxa qabatay taraafikada wadada, waxaana ay ku garaaceen daaqadda gaariga. Keesha waxa uu sameeyay inuu gaadhiga hoostiisa ka soo baxo, waxaana uu sameeyay inuu xarkaha kabaha isku xidho daaqadda gaarigana uu xirto. intaas kadib gaadhigii wuu ka haystay. Keesha adeerkiisa qurux badan ayuu ula dhacay. waxa uu sameeyay, balse nasiib daro tuugii bangiga xaday ayaa soo shaac baxay, waxaana kashifay warqad uu markii lacagta kala baxayay bangiga uu kaga tegay. warqadana waxaa ku qornaa adereeska guriga uu degan yahay. sidaasna waxaa lagu soo helay tuugii xaday bangiga. waxaa guriga yimi hantiilayaashii bangiga. waxaa la weydiiyey lacagta inuu soo celiyo, balse waxa uu yidhi waxba maan arag. waxa goobta isugu yimi hantiilayaashii, waxaanay go'aansadeen inaysan ka tegin guriga. gabadh ka mid ah hantiilayaasha ayaa shiday shoolad, waxaana halkaas ka kacay dab. Keesha guriga wuu ka tegay, waxaana uu aaday saaxiibkii oo ay la joogaan dad badan oo homeless ah. Keesha waxa uu arkay meel guri ah oo dab ka kacay, waxaana uu soo badbaadinayaa maamulaha bangiga. lacagtii uu bangiga ka soo qaatay Keesha waxa uu keenay caymiska, waana uu ka imanayaa. Keesha waxa uu baadigoob ugu jira Alaysa, balse indhihiisu waxay qabanayaan iyada oo la joogta saaxiibkeed. waxaana uu sameynayaa inuu derbiga guriga ka dhex baxo si uu u dhageysto
hadallada ay ku wada hadlayaan. Waxa uu maqlay hadallo ay sheegayso Alyssa waxaa galay firfircooni. Waxa uu isku dayay sidii uu u shukaansan lahaa isfahanna u dhexmari lahaa Kesha. Markan waxa uu isticmaalaya awoodiisa gaarka ah, waxaana uu isku dayayaa inuu la kulmo Alyssa si uu u shukaansado. Maalintii xigtay Kesha waxa uu u soo qaaday ubax, waxaana si kadis ah guriga ugu soo baxday Alyssa, waxaana uu uga dhigay lama filaan. Alyssa waxay galaysaa gaariga Kesha, waxaanay ku degdegsan tahay shaqadeeda. Maalintaas Saa'id bay uga daahday shaqadeeda sababtoo ah Kesha ayaa hadiyad lama filaan ah siiyey, balse maamulaha shirkadda waxa uu ku canaananayaa daahida ay ka soo daahday shaqada. Maamulaha shirkadda ayaa ka soo kaxay kursiga, waxaana uu si lama filaan ah u arkay qof darbiga ka soo dhex baxay, waana uu yaabay maamulihii. Alyssa ayaa loo xil saaray inay shir gudoomiso shaqaalayaasha. Kesha ayaa soo qaaday Alyssa markii ay ka timi shaqada, waxaanay soo gaareen dhismaha saxaafadda ay ka shaqayso. Kesha waxaa si lama filaan ah u qabtay booliiska, waxaana uu ka dhex baxay darbiga, waxaanay ku noqotay booliiskii la yaab. Hadda Kesha waxa uu soo galay dhismaha saxaafadda oo uu ka socdo shirka. Halkaas waxaa shirka gudoominaysa Alyssa, waxaa sawiro ay la gelaysaa wasiirada qaar ka mid ah ayaa aragtay Kesha, waxaanay bilowday inay dhangiisa u ordo. Kesha ayaa u sheegay inuu helay gabadhii uu mar walba ku riyoon jiray. Alyssa iyo Kesha waxay isku raaceen inay kafee soo wada cabaan. Alyssa waxay u sheegtay inay fursad siisay balse aanay la dhixin Kesha. Arrintan ay u sheegtay waxay ku noqotay lama filaan, waana uu niyad jabay. Halkaana waxa uu ka tegay asagoo niyad jabsan, balse weli Kesha kama uusan quusan. Alyssa waxa uu markan si qarsoodi ah ugu yimi xafiiska ay ka shaqayn jirtay, waxaana uu ka taabanayaa dhegta darbiga xafiiska. Asagoo taagan waxa uu madaxa ka taabanayaa mid ka mid ah shaqaalayaasha xafiiska. Maamulaha shirkadda waxa uu u yimi Alyssa si uu ugu mahadceliyo shaqada ay soo qabatay. Shaqadii markii ay ka soo baxday, waxa banaanka ku sugaya Kesha, waxaana uu isku dayayaa inuu ka farxiyo Alyssa. Kadib way ismacasalaameeyeen. Kesha markan waxa uu joogaa guriga, waxaana uu la sheekaysanayaa wiilkan yar oo xanuunsanaya. waxaana uu ogaaday in wiilkan yar hooyadii ay doonayso lacag dhan $150,000. cunugii yaraa waxa uu arkay Kesha oo koray alaabta si uu xagga sare u gaaro. Waxa uu arkay Alyssa iyo saaxiibkeed oo wada jiifa. Alyssa waxay ku fiirisay indhaha, waxaanay darbiga ku aragtay Kesha oo madaxa kala soo baxay gidaarka. Alyssa waxay mooday inay riyootay, balse Kesha waxa uu ka soo dhex baxay gidaarka, waxaanay u soo wada baxeen bannaanka, waxaanay isku raaceen dhanka tareenka. Alyssa ma rabo inay la sii joogto Kesha. Kesha waxa uu rabaa inuu la feertamo saaxiibkii, balse waa laga badinayaa, waxaana uu sidaa u samaynayaa inuu u dhowaado Alyssa oo aad u jecel yahay. Kesha waa uu niyad jabay. Kesha waxa uu niyadda ku haya Alyssa. Waxa uu u soo dhaqaaqay dhanka meherada wax laga cuno. Waxa uu ku arkay Alyssa iyo saaxiibkeed. Kesha waxa uu sameeyay inuu daaqada ka baxo, waxaana uu sameeyay arrin la yaab leh, waxaana uu rabaa inuu daaqada iska tuuro. Waxa arkay dhammaan dadkii meherada wax ku wada cunayay oo dhan, balse ugu dambeyn waxa uu isku tuuray dhulka, waxaana uu ku dhacay meel ay biyo ku jiraan. Alyssa waxa loo qaaday dhakhtarka, waxa booqasho ku tagay hospitaalka. Kesha markan waxa uu isku dayayaa qolka ay joogtay Alyssa inuu helo, balse intii uu raadinayay Alyssa waxa uu arkay wiilkii yaraa ee uu la sheekaysanayay. Alyssa ayaa furtay khaanada, waxaanay ku aragtay lacag badan. Alyssa ayaa aragtay saaxiibkeedii hore, waxaanay isku dayday inay dhunkato. Kesha waxa uu ka soo baxay hospitaalka, waxa ay wadada ay ku wada kulmeen saaxiibkii. Waxa uu ka qaatay dab si uu ugu shito sigaar. Kesha saaxiibkeed waxa uu raadinayaa qof uu lacag ka amaahdo, taasna waxay noqonaysaa sheeko kale oo xiiso leh. Muhiimadda filimkan waxa weeyaan in qof walba ogaado qofka uu ku habboon yahay si uu jacayl u dhex maro iyo isfahan waara. insha Allah waa inoo iyo muuqaalkan oo kale intaan ku wada kulmi doono.